in shirki ka socday degmada maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25ka bishii bisha 10aad 2022ka shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoray cadawga Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahayn shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah sida la wada socotaan shalay waxaan idin la wadaagnay walmartiyeedkii bilowga ahay maanta waxaan rabnaa inaan idin la wadaagno dikreeto ku soo baxday xeer madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle taas oo gudiga shalay aan baahinay iyo gudi kale oo asagana loogu talagalay gudigaas oo ah in dib u habeyn iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay dad ku shahiiday ragii ku shahiiday ilmahoodii iyo in ciidamada dib u xoreynta shaqo badan ay ku qabtaan gudi amni ah iyo gudi dhaqaale waxaan rabaa markii inaan idinla wadaago gudiga dhaqaalaha koow inaan hortiina ka akhriyo warqada madaxweynaha wareegta madaxweynaha ku xigeen ku dhamaan mas'uuliyiinta hoos ku xusan ujeedada magacaabis gudiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan anigoo tixraacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhda 25ka bishii 10aad 2022ka shirkaas oo ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal heer dowlad Hirshabeel saraakiil ciidan maamulka gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan waxaa lagu magacaabay gudi dhaqaale kaasoo uu hoggaaminayo gudoomiye Cali Jeeti Cismaan xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwaac xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirsaaq Cabdullaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf xubnaha shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreynta deegaanka dal iyo dibad waxa alle wixii naga soo gaara ah sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay gudigaasoo ah gudiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan waxaan rabaa asagana inaan idinka hor akhriyo ku dhammaan mas'uuliyiinta hoos ku xusan ujeedada magacaabis gudiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan anigoo tixraacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhda 25ka bishii 10aad 2022ka shirkaas oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle saraakiil ciidan maamulka gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay gudiga hoos ku xusan General Tawane Axmed Gurey gudoomiyaha gudiga xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim gudigaas todobada ahna waa gudiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta deegaanka.